السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلام ونعكسن من الباجوكتان هل كان هو الدنيا تواني فوات كلا سعوتان وراركي وقد بيي عالم كأي صومالي ذا انتب وحانا هل كان دين كسو قد بين دورنا قضبا كلا دوان اللحر راح على دوود دان كيثوبيا إنغو سيقارا هو يجي دورنا حقاق تي بي ألاف هو يضي مكلا دوان أجيدين يا دولة إرتريا يتان فضرالك ودان كيثوبيا oo la xiriira tacadiyay ka geysteen wqooyiga wadankaasi ama dadkooda shacabka ay u geysteen waxa kale oo aan soo qaadan doonaa dawladda Eritrea iyo madaxweynaheeda oo ugu yeereen beesha caalamka iyo wadamada ku bohoobay jamciyada qurumaha ka dhaxaysa in ay sameeyaan in dacwada lagu soo oogo siyaasada fawarkii madaxweynaha wadanka Eritrea wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay wqooyiga wadanka Ethiopia iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Kenya Rachel Umama oo booqatay wadanka Ethiopia iyaduna halkan ayaad ku daawan doontaan waxa kale oo aad maqli doontaan ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia oo talo iyo fariin u diray wadamada qaarada Afrika sida uu sheegay si looga baxo tuugsiga warbixin ayaan iyadana idin ka hayna dagaalka qalinleyda wadanka Ethiopia ee la xiriira xaaladda wadankooda iyo sidoo kale madaxdii hore ee retire-ka noqotay Ethiopia oo iyaguna dadka shacabka fariimo kala duwan u diray qodobadaas iyo kuwa kale oo ayad halkan ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda hadii oo gool la saamaxo aan ku bilowne xogga TPLF ayaa waxay dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo tan Eritrea ba ay sheegeen in tacadiyo kala duwan oo dhinaca bini'aadamtinimada ay ka geysteen deegaanadooda waxayna sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto madaxweynaha Eritrea siyaasa fawarke ayaa sheegeen in loo baahan yahay in dacwada lagu soo oogo maadaama uu tacadiyo kala duwan deegaanada Tigrayga ka geysanayo sida iyagu hadalka u dhigan waxa uu sheegay in dadkooda uu ku soo duulay deegaankoodiina uu dhibaateynayo dhibaatooyin kala duwan uu u geystay dadka shacabka isaga iyo ciidamadiisu maadaama uu amarka bixiyay cidda dhibaatadaasi geysatay inay ciidamada militariga tahay tan iyo intii ay soo baxday in Filipos taliyaha ciidamada militariga wadanka Eritrea lagu soo rogay cunaqabateynada xogga TPLF ayaa waraaqo kala duwan golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u diriyay waxayna sheegayaan in loo baahan yahay in siyaasa fawarka laftiisa wax laga qabto maadaama uu qayb ka yahay tacadiyadaasi kala duwan cidda uu taliyuhu ka amar qaadanayana uu yahay siyaasa fawarka dawladda federaalka ee Ethiopia ayaa sidoo kale ku eedeeyay in ay dagaalada ay wado yihiin kuwa arxan dara iyo waliba sidoo kale in dadka deegaanada Tigrayga aysan waxba ogolayn iyada oo ay goonta adeegyada kala duwan ee deegaanadaasi ayaa haddana waxa ay sheegeen in gargaarkii bini'aadamtinimada ay ka jareen dawladda federaalka deegaanada Tigrayga in la geeyo ayna joojiyeen laakiin taa dawladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga qaarkood ayaa ugu horreeya waliba iyaga waxaa lagu eedeynayaa dhac iyo boob ay u geysteen hantidii qaar ka mid ah hay'adaha qaxootiga ah ee wadanka Ethiopia qarinleyda siyaasadda ee wadanka Ethiopia ayaa waxay sheegeen in barta Twitter-ka ay si toos ah u isticmaali doonaan si wajiga wanaagsan ee Ethiopia dunida loo tusiyo dadka shacabka Ethiopian-keena ay waxyaabaha kala duwan iyo wararkan wanaagsaneyn ee halkaasi lagu baahinayo ay uga digtoonaadaan waxay sheegeen in ay ka shaqeynayaan sidii ay hashtag uga sameyn lahaayeen barta Twitter-ka taasi oo wanaagga wadanka Ethiopia mar walba lagaga sheekeeyo waxay sheegeen in baraha bulshadu maadaama ay yihiin halka ay bulshadu hadda isugu timaaday inay doonayaan in Twitter-ka ay xaaladda wadanka Ethiopia iyo hadba halka ay marayso iyo wajiga wanaagsan ee wadanka ay kaga sheekeeyaan maadaama ay jiraan dad warxumatashiil oo warar aan wanaagsanayn Ethiopia maalin iyo habeen ka gudbinaya sida ay qalinleyda wadanka Ethiopia hadalka u dhigeen madaxdii hore ee ciidamada militariga iyo siyaasadda ee wadanka Ethiopia ayaa iyaguna shacabka wadankooda waxay ugu yeereen inay gacmaha isqabsadaan si looga baxo xaaladda adag ee wadanka Ethiopia xilligan uu ku jiro waxa ay cadeeyeen in kaliya waxa lagaga bixi karo caqabadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee Ethiopia ay wajahayso inay tahay in dagaal la galo kaasi oo ah in dadka shacabka ee wadanka Ethiopia la isu soo jiido
hal dhinacna looga soo wada jeedsado cid kasta oo cadow ku ah waddanka Ethiopia. Waxayna sheegeen inay tahay mid kaliya ah ee waddanka Ethiopia uu ku badbaadi karo. Siyaasiyiintan iyo madaxdan hore ee ciidamada militariga ayaa waxay sheegeen in dhalinyarada iyo dadka hadda xukunka haya intaba iyo qaybaha kala duwan ee bulshada loo baahan yahay in la sameeyo iskaashi buuxa oo Ethiopia lagu badbaadinayo, iyada oo dhibaatooyinka jira ay yihiin kuwo dadka Ethiopianka lagu kala qaybiyay caqabado kala duwana. Ay muddooyinkii u dambeeyba dadka shacabka ee waddankaasi ku nool ay soo food saarayeen, sida ay ku sheegeen warar qoraal iyo waliba wareysiyo kala duwan oo ay siiyeen telefishinada waddanka Ethiopia. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Rachel Omama ayaa booqasho waxay ku tagtay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia. Rachel Omama ayaa waxa ay dawladda Ethiopia kala xajoon doontaa xaaladaha kala duwan ee labadaasi dal, iyo sidoo kale sidii xiriirka wadajirka ah ee labada dhinac loo sii horumarin lahaa laysugana kaashan lahaa waxyaabaha kala duwan ee labadaasi dalba caqabad ku ah. Socdaalka Rachel Omama ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay warar soo baxay sheegayeen in ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia maalin dhaweeyto uu socdaal ku mariyay waddamada Uganda iyo Rwanda in uu galabnimadii waddanka Kenya muddo kooban uu sii maray uu madaxweynaha Sarkeen, taasina ay keentay in ay halkaasi isugu tagaan. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka waddanka Ethiopia Dameke Mekonnen ayaa la filayaa in ay kulan yeeshaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Rachel Omama. Dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ayaa maalmihii la soo dhaafay wadaay dadaalada diblomaasiyadeed oo la xiriira xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo sidii wadamada dariska la iyo kuwa kale ee caalamkaba looga dhaadhicin lahaa xaaladda waddanka Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu sheegay in wadamada qaaradu si ay saboolnimada iyo dhibaatooyinka iyo toogsiga uga baxaan, taasi oo keentay in la soo farageliyo wadamadooduna ay noqdaan kuwa aan madax bannaanayn, in loo baahan yahay iskaashi buuxa wadamada qaaradda Afrika ay yeeshaan. Isaga oo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu sheegay in la doonayo in dhaqaalaha kor loo qaado si toogsiga looga baxo, in laysu yimaado oo laga wada tashado ayaha guud ee qaarada si looga baxo buu yidhi faragelinta ay wadamada kaleeto mar walba ku sameeyaan wadamada qaarada Afrika. Haddii aynan Afrika gacmaha isqabsanin, kama bixi karto tuugsiga iyo waliba in ay ku noolaadaan sumcad xumo iyo bahdilaada ay ku sameynayaan wadamada kaleeto ee ay tuugsadaan amaba dhaqaalaha ku bixiya. Waxa uuna sheegay waxa kaliya looga bixi karo inay tahay gacmaha oo la isqabsado iyo higsiga qaarada Afrika ee fog ee oo laga mira dhaliyo. Waxaa sidaasi sheegay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo qoraal uu soo saaray warbaahinta waddanka Ethiopia afka dawladda ku hadasha lagu baahiyay. Weli waxaa la socotaan Dunida 24. Haddana haddii aan adno wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia, gobolada Wole Zone iyo Koonfurta Gondar waxaa ka dhacay dagaalo waaweyn oo dhinacyadu ay hubka noocyadiisa kala duwan isu adeegsadeen. Xogaga TPLF ayaa soo bandhigay burburka gawaari tiro badan oo ay sheegeen inay yihiin kuwa dawladda federaalka ee Ethiopia ee dagaalka. Waxa ayna sheegeen in ay jab weyn halkaasi ugu geysteen. Magaalooyin kala duwan ayay kooxda TPLF weerar gaadmaa ku qaadaysay, kuwaasi oo hoostaga deegaanadii dhowaan dib looga la wareegay iyo kuwa horle way doonayaan in ay qabsadaan intaba. Kooxda TPLF ayay sheegeen maamulka deegaanka amxarada iyo ciidamada militarigu inay ku guul dareysteen weerar gaadma ah oo ay ku soo qaadayeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka amxarada. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaaladani ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee maalmihii ugu dambeeyay dhaca. Waxa ayna dhinacyadu midba midka kale ta doonayaa in uu guul ka gaaro, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dhinaca xuduudka Suudaan, Eritrea iyo Ethiopia sidoo kaleeto ay weerar xoog badan kooxda TPLF ku qaaday,
لكن مدحونها الدقان كام حرضا هيا وحوشا غي إن هالكاسي لغو جابيه كوحدة تي بيالف أين كوغول درستان إسكو داي أي كودون أيان إن حدودا سي أي وحي يليان أي كسوغن يهين بو يريع إذا مدى ميلتريقا هي ودن كيثوبيا والكاسي رالين أيام دقال كالكاسي كدا عي وحلا من سيهين إذا مدى يريتريا أي إياغونا قيب كأهايان إن كستاه أو آن لحقي جنكرين لكن وحاجر تشيغ شادا كوحدة تي بيالف إيا إن عيدا مدير تريا أي مروال بدقا لدى كلا دوان كاقيب قاتان وحاي شاقان إن عيدا مدى الدولة دهو كليا أي سان أهين كوا دقال كلاقالا بلسيه أي كوا إرتريا يغونا قيب كيهين سيدا أي تي بيالف مرار كلا دوان كوعل عليسي dagaalada dhinaca deegaanka caanfarta ee u dhaxaya dawladda iyo xogaga TPLF ayaa la sheegaya in ay maanta iyo shalayba ahaayeen kuwa degan oo isku horimaadiyay waaweyn aysan halkaas ka dhicin balse dhinaca wuqooyiga gaar ahaan gobolka Koonfurta ee Gondar ay dagaalo culus ka socdaan halkaas oo aan waxba la isula harin dhinacyaduna ay guulo waaweyn kala sheeganayaan كوحدة تي بيالف ايا حلغان ودقال لميسا قاب جبهدين يغو كوحاكو كوباني اي وير الرقاد ما او علوسكو قاضيان عيدا مدى ميلاتريغا اي ودن كايثوبي مروال باه دولد دواحي شاكتا اينا اسكا عابين كاكات مددين عا تي بيالف ايسكا دفاع دي لكن يدو هولي ما ايسان شاكين ميلا اي وير الرقو قاضي جب وينو كوحدة تي بيالف اي وقايستين إن كستاه او اي بينيان ورار كودا لحريرا قبسا شادا قوباها الشاكتان يقولها اي شاقانين اي قاران انتبا دقال كاكا سعودا وقويقا ودن كايثوبيا إلا يهادا لموقا قبا قبا ديسا يقورتا وصودا مانا يو لكن وحاجرا دادا لدبلماسيا ديدهو لحريرا حيسا داسي ايو سيدي لو دجين لها انتبا تانيا كولانتي دنبه وابهدا دوني دا 24 إذن لسيداسيو نبدأ قليو